kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka. Waa arbaco lixda bisha mey sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a: qarax xalay ka dhacay muqdisho iyo sargaal dhaawacaliisa uu soo gaaray, xisad ka dhexaloosan muuse biixi iyo doktor gaboos oo si weyn looga deeriyey, iyo xogtii ugu dambaysay. Waxaad kala socotaa xiisadda kiinya iyo etoobiya ee gudaha soomaaliya oo ka dartay. Saddex qodob oo soo dedejiyey iscasilaadda xubnihii ugu muhiimsanaa ee madaxtooyada Puntland, dowladda federaalka oo shaacisay kiisas aad u badan oo corona virus ah iyo dad kale oo u dhintay, iyo wardiye loo diray maxaadka fuurka daboola ii tiri. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kuna wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xalay xilligii afurka kadib ayaa mar kale laga maqlay jugta qarax laanta horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ciidamada booliisku ay fariisin ku leeyihiin. Qaraxan ayaa ahaa bambaanada gacanta laga tuuro, waxna soo baxayay warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay tilib ku-xigeenkii ciidamada laantaasi iyadoo xaaladdu ay caadi ku soo laabatay. Wararku waxay sheegayaan in dhaawacii soo gaaray tilib ku-xigeenka uu u geeriyooday. ciidamada amniga ayaa waxay sameeyeen howlgalka qaraxa kadib, waxaana la arkayey dhallinyaro cabdibilo lagu sii aruurinayay. Dhowr mar ayaa waxaa la weeraray laanta horseed ee suuqbacaad oo ciidamada booliis ka tirsan ay fariisin ku leeyihiin. xiisad ayaa ka dhex aroosan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo doktor Gaboose, waxaana la sheegayaa in xiisadaasi aad markaasi uga sii dartay. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan weerar siyaasadeed ku qaaday doktor Cabdi Gaboose oo isagu horey dhaleeceyn kulul ugu jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo sare u sii qaaday xiisadda ka dhex aroosan labada dhinac. madaxweyne Biixi ayaa doktor Gaboose ku eedeeyey inuusan isagu laftigiisu fulin waxyaabihii uu ku dhaliilayay xukuumadda ee kala fogaanshiyaha dadka, maadaama cudurka corona virus uu ku baahay deegaanada Somaliland. Biixi ayaa si weyn ugu duray kulan ahaa afur wadareed oo uu doktor Gaboose u sameeyey shaqaalihiisa ka howlgala isbitaalka Haldoor, taasi oo uu Biixi ku macneeyey inuu Gaboose isburinayo islamarkaana hadalkiisa iyo ficilkiisu aanay islahayn. hadalka Biixi ayaa sare u sii qaaday xiisadda labada dhinac xilli ay dhowr jeer weerar siyaasadeysan isku qaadeen, iyada oo siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somaliland ay u arkayeen in Biixi uu culays siyaasadeed kala kulmayo doktor Gaboose. doktor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ayaa xiisadaasi si weyn ugu deeriyey, isagoona nasiib darro ku tilmaamay weerarada siyaasadeed ee isku qaadeen Muuse Biixi iyo doktor Cabdi Gaboose. doktor Gaboobe ayaa sheegay in xilligan dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ee corona virus aanay munaasib ahayn inuu bilowdo dagaal siyaasadeed cusub oo wiiqa awooddii iyo si wadajirkii lagula dagaalami lahaa cudurkaasi oo dhowaan qofkii ugu horreeyey uu ugu geeriyood gudaha Somaliland. xiisadda Muuse Biixi iyo doktor Gaboose ayaa imaanaysa xilli ay hoos u dhacday mucaaradadii xukuumadda Biixi, maadaama la rumaysan yahay inuu Biixi gacanta ku dhigay hogaamiyaashii mucaaradka oo iyagu u muuqda kuwo badanaa u sacabo tuma tallaabooyinka siyaasadeed ee xukuumadda. xiisadda Kiiniya Ethoobiya ayaa markaasi kasii dartay ee markaasi gudaha Soomaaliya xilligan ka aloosan. agaasimihii hore ee Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICJ ayaa shaaca ka qaaday in diyaaraddii shalay ku soo dhacday magaalada Bardaale ee gobolka markaasi Bay ay sare u sii qaadayso xiisadda ka dhex ogan dalalka Kiiniya Ethoobiya. diyaaraddaas ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxaanay ka diiwaan gashnayd dalka Kenya. dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jira laba duuliye oo Kenyan ah oo lagu kala magacaabo Mabruug Islaam oo Sherman ama Mabruug Islaam Sherman iyo sidoo kale Cumar Jiraddin, kuwaasi oo ka soo jeeday Mombasa. Kenya iyo Ethiopia waxay ciil u qabeen dagaal markaasi ama Kenya iyo Ethiopia waxay ciil u qabeen dagaal in diyaarad ganacsi oo Kenyan ah lagu soo rido aag ay maamulaan ciidamada Ethiopia waxay tusmanaysaa hoos u dhac cusub oo halis ah. waa nacasnimo iyo fulinnimo in cayaar loo soo guuriyey lagu dul cayaaro Soomaaliya ama Soomaaliyada aan tabarta lahayn, ayuu yiri Rashiid Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. labada dal ayaa waxay horey uga dhexeeyey xiisad salka ku haysay khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ay kala taageerayeen. ciidamada Ethiopia ayaa marar badan isku dayey in iyaga oo taageeraya madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saaraan Axmed Nuduubi, hase yeeshee waxaa hortaagan ciidamada Kenya oo garab siinaya madaxweynaha Jubbaland. si kastaba, Rashiid Cabdi ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ciidamada Ethiopia
aysan marnaba qiran doonin inay diyaaradda soo rideen. Haddii malahaygu saxan yahay ciidanka Ethiopia marnaba si shaacsan uma qiran doonaan, dowladda federaalka waxay eedeyn doontaa Al-Shabaab si ay u raacdo sheekada Ethiopia. Kenya waxay caroon doontaa ama Kenya way caroon doontaa miiska ayay u garaaci doontaa saraakiisha Ethiopia, balse si qarsoon kulligood waa ay isku aamusi doonaan wax walba waxaa lagu ilaawi doonaa maalmo gudahood, ayuu yiri. Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay soo caddeyso sababta ay diyaaraddu u soo dhacday, halka ay dowladda federaalku ay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonto. Saddex qodob ayaa soo dadajiyey is-casiraadda xubnihii ugu muhiimsanaa ee madaxtooyada Puntland. Laba ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shaqada iskaga tagay laba bilood gudahood, waxayna kala yihiin agaasimihii guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdiladiif iyo taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyada Gaashaan la Sare Barqad Cabdullaahi oo shaaciyey is-casiraaddiisa. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa sababaha is-casiraaddan keentay, waxayna wasiiradu ogaatay ama markaasi warbaahintu ogaatay dhowr qodob oo soo dadajisay in markaasi shaqooyinkoodii ay isaga tagaan xubnahan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo muhiim u ahaa waqtigan. Warsidaha ayaa ogaaday in sababaha is-casilaadda labada mas-uul oo ahaa kuwa ugu sarreeya ee aqalka madaxtooyada ay tahay saddex arrimood oo ka jira gudaha madaxtooyada. Faragelinta ayaa korortay, mana jirto hannaan shaqo oo toos ah, waxaana amarada xubnaha muhiimka ah ee magacaaban ka sarreeya amarada ka imaanaya shaqsiyaad aan marnaba markaasi ka mid ahayn shaqaalaha madaxtooyada iyo kuwa dowladdaba, kuwaas oo isku haysta inay dowladdaba leeyihiin waqtigan. In aysanba jirin qorshe ay leedahay madaxtooyada iyo guud ahaan xukuumadda oo qof kasta oo ku qanacsan mushaar qaadashada uu joogi karo, balse aysan jirin hannaan siyaasadeed iyo wax la isku og yahay oo aan markaasi ah hannaan shaqo. Inay xeendaabka markaasi qabiliga ah ama in xeendaabka qabaliga ah uu ku xoog badan yahay ama ku xoog badanayo go'aanada dowliga ah, kaasi oo saameyn adag ku reebaya marxaladda madaxtooyada Puntland. Tallaabadan ayaana ku adkaan doonta shuruud markaasi suurinteeda madaxda dambe ee Puntland. Saddexda qodob ka sokow xog kale ayaa sheegaysa in madaxweyne Dani uu markaasi qorsheynayo inuu isku xeero xubno uu aaminsan yahay inaysan waxba ka diidi karin, sidaasi oo kalena dood ka keeni karin fulinta go'aanada qaarkood, waxaana madaxtooyada laga siifeynayaa sanad iyo bilow kadib cid kasta oo leh damiir ay ku diidi karto wax kasta oo aan sax ahayn. Madaxweyne Dani ayaa noqonaya madaxweynihii koowaad ee sanad iyo bilo gudahood ay isku casiraan agaasimihii guud ee madaxtooyada iyo taliyihii ciidanka madaxtooyaduba inta aan lagu gudbin golihiisa xukuumadda iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay kiisas aad u badan oo coronavirus ah iyo dad kale oo u dhintay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada kiisas cusub oo coronavirus ah ee 24 saacadood lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey Soomaaliya, kuwaasu aad u badan. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in cudurkaasi laga helay 79 qof oo ku kala nool Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Gobolka Banaadir ayaa ugu kiisas badan, waxaana laga diiwaangeliyey sida ku xusan warbixinta 38 kiis, Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey 22 kiis, Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale laga diiwaangeliyey 11, halka Puntland laga diiwaangeliyey 8 kiis oo xanuunka COVID-19 ah. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in cudurkan ee 24 saacadood lasoo dhaafay u guuriyoodeen 3 qof inta la og yahay, halka ay ka soo bogsadeen 14 qofood. 62 ka mid ah 79 qof ee cudurkaasi laga helay waa rag, halka 17 kale ay yihiin dumar. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 8,835 kiis. Dadka ka soo bogsaday ayay tiradoodu gaartay 75 qofood, halka 38 qof ay ugu dhinteen xanuunkan gudaha Soomaaliya. Markana waxaan isla eegi doonaa sheeko aad cajiib u ah. Wardiye ayaa la sheegayaa in loo dilay maxaadka fuurka daboola ee tiray. Haweeney isagayda iyo wiil ay dhashay ayaa dacwad lagu soo oogay kadib markii ay dileen wardiye gabadhooda u diiday inay gasho dukaan ku yaalla dalka Mareykanka maadaama aysan afka iyo sanka xiran. Wardiyahan oo la oran jiray Calvin Munerlein waxaa jimcihii lagu toogtay dhabarka xilli ama laga toogtay dhabarka xilli uu ku sugnaa dukaan ku yaalla gobolka Michigan, waxaana goobta uu sida ba'an u saameeyey safmarka COVID-19.
waxana la weeraray kadib markii gabar ay dhashay haweeney la yiraahdo Sharmel oo 45 jir ah ay tagtay dukaanka iyadoo aysan xiran afka iyo sanka sida dawladdu ay amartay shacabka si loo hortago cudurka COVID-19. Haweeneyda saygeeda Larry oo 44 jir ah iyo wiilkeeda Ramoney Bishop oo 23 jir ah ayaa lagu eedeeyay inay weerar ku qaadeen waardiyaha. Sharmel ayaa xabsiga loo taxaabay halka 2 qof oo laga shakiisan yahay wali aan la xirin. Waxana 3 qof lagu eedeeyay inay ku kaceen falal lid ku ah ama falal dil ah iyo sidoo kale inay adeegsadeen hub. Larry waxaa loo haystaa inay jabisay amarka ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka ee ah in dadka marka ay dukaamaysanayaan ay afka iyo sanka markaas si dabooshaan si looga hortago fiditaanka cudurka, halka gabadheeda aana lagu soo oogin wax dacwada. Dacwadoogaha degmada Genesee ee gobolka Michigan, David Layton, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Sharmel ay ku qaylisay waardiyaha ka hor inta aysan markaasi baabuur raacin, balse ay dib ugu soo laabatay goobta iyadoo uu la socdo wiilkeeda iyo sayageeda xilli isku dhac markaasi dhex maray iyaga iyo waardiyaha, sida ay sheegeen saraakiisha. Dacwadoogaha wuxuu waardiyaasha u sheegay geerida Calvin waa mid masiibo ah oo markaasi gurcan kuwa ka dambeeyana waxay wajihi doonaan sharciga. Hooyada dhashay waardiyaha waxay wakaaladda wararka AP u sheegtay in wiilkeeda uu hayay shaqadii loo igmaday markii la dilay. Barnaamijka waa barnaamij tabarucaad ah oo dhanka onlineka ah oo lagu sameeyey ayaa loogu ururiyey 100,000 si markaasi qoyska looga caawiyo duugta, wuxuuna ka tagay 8 caruur. Barasaabka gobolka Michigan wuxuu ku amray shacabka ku nool gobolkaasi inay afka iyo sanka xirtaan marka ay sugayaan ama ay ku sugan yihiin xarumaha ganacsiga si looga hortago cudurka COVID-19, waxaana baqaarada lagu amray inaysan u adeegin qof kasta oo aanu hoggaansamin sharcigaasi. Isniintii, tirada kiisaska la xaqiijiyey cudurka corona gudaha gobolka Michigan waxay gaartay 43,950, halka dhimashadu ay gaartay 4,135 sida ay sheegeen saraakiishu. Todobaadkii la soo dhaafay, dibadbaxayaal hubeysan oo ka soo horjeeda xayiraadaha coronavirus ee maamulka gobolka Michigan ayaa waxay isugu soo baxeen madaxtooyada gobolka. Gobollo badan oo Mareykanka ah oo ay ku jiraan Georgia, Oklahoma iyo sidoo kale South Carolina ayaa waxay qaadeen tallaabooyin lagu khafiifinayo xadidaadda fayraska ku yimid. Gudahaan daawadeer saaxiibyaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii uu arka. Warkankii xiginta ku kulmi doono amaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.